السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وحنا ولا بكلمة دوت إن كان كإرادو ورك دقدق إدي شيء مركا حدرتا ما إن شاء الله إن الله يورطل الصومالية دوت في عناتي سمد باجر قبيل مركا مقشين ما قلت رسول ذو عيدك عليك السلام على روح سلام عيدك وقصود تري إن إن كم مشغول يا إرجع قبيل كا أنت وكسي جيد له هذين أسعى سول ذا قستو محل استجد جيد no problem تهذا الله بعد thank you كل جن وايد السلام thank you تهذا الله بعد أنا ربعنا إدين شو وحربا I love you too وحربا إن أنا كهذا لدتك الضعيفين تأه أو عاي تمان إني عاي ظهر ترجوج يعني ما فهمتين وكسلام أيوه روض عدي كل وعد السلام دتك الضعيفين تأه أو عاي تما أيام وحن لا يها وعدين بريا عاي ذا وحكوه وعنان كرتو معنان إباتوين كبروبليم كمسكعين oo qofka u haayo wuxuu jecelay inuu qof kale ku furto love you too kulligiin waa idin jeclaan mana oksalaam habiibti qali magaaladiina gabadheyda joogta moogtaan maxaa la dhahay mana tii yareeda semester in kugu imaad meeshiine marka waxaan rabaa inaan idin sheego caayda waa wax laga fiican yahay aniga horta ma caayta ma mana jecelay caayda been idin ma sheegay soo isku kalsoonahay qofka haduu isku kalsoon yahay ma cayn karo faankan jeclaa macnaha qofka inuu faaniyan jeclaa maantoo dhan uu idhowo waawa sababta aniga naftigayga waxaan jeclaa inaan qofka maantoo dhan u nasteexay oo hadal macaan hadal qabow hadal qurxoon hadal qalbigiisa macnaha soo jiidanayo inaan qofka ku dhaho ma fahanteen waa mahadsantiin muqtaar yaro kulligiina waxaan necbahay dadka caaytamo waxaan necbahay dadka dumarka bahdilo maxaa yeelay waa probleemka ku furan ayuu wuxuu rabaa qofkaas inuu la imaado media lagama caaytamo media waxaa waaye hadalkaaga 10 sano soo socoto kadib meeluu kugu qoran yahay hadalka aad ku hadlaysid waxa aad sameynaysa waxaad ogaataa dunida inay wareegto tahay qaladka aad ku hadashay maalin suufi mi iyo waxay wadaadee idhegaysta ilma camalaan kuleeya suudacaati maxaana dumarka waaba iska caruurba caruur keliyana macne hadalka macaan qofka hata ku naceb ma aragtay hadalka markaa u nacaysid waxaa waaye waxyaalo badan oo xumaan uu kuu soo waday ayuu kaala noqonayaa qofka hadduu raba hata inuu ku dilo markaa hadalkaaga uu macaan yahay wuu kaala noqonayaa waayd salaam kulligiin waayd salaam marka caayda ragga caayta maayo waxaan dhihi lahay waxba idinka qaldan dhibaato weyn baa idin haysato macal dumarka caayta maayan ka hadlaya dhibaato weyna idin haysato dhibaatadaas inuu ilaahay idinka qaado ilaahay barya ee dadka ha caaynina caayda waa wax laga fiican yahay teeda kalena qabiilka aan kasoo macnaha sa uga soo horjeedo xumaanta qabiilka iyo qabiilada maanta dhan iscaynayaan qof baa wax sheegaayo qabiilkii waxawaaye waxyaalo laga fiicanyaha waa wallaahi billaahi maanta ma jecli inaan inta qabiil oo soomaali ka dhalatay qofna ma karbaashay maanta raaga cabdi qofna ma karbaashay buu
وحوام تقال انت قبيل او صومالي كدلتي وان كسو جيدا والله بين ايدي مشيغا والله بين ايدي مشيغا ما انت مكان قبيل هبل عاي او ولا شيء المهيدة ايهين وحلقة في عينا هوا مركان اي دوين كيغا عايو مس ادي الردي قبيل كسو جيدا مس محل ده يا بي قبيل كسو جيدا ان عايو ووح لغا في عنا مركان رير ابتغي عاي ووح لغا في عنا مركان رير اييدي عاي ووح لغا في عنا ور إلهي كعب صدا ور إلهي كعب صدا تاذا كالي وحبا إذين شيغا آد مهيمو أه وحاواي قفك بنا آدن كا ما أنت مركا عاد معنا عروس لغت مسح الفلد لغت قربانا تنتي قربان هدا تنتي إذ لآن ما أهانيسي قصب والغو إيدينا أوكي مدحوينا نقطي إنك استددك معناها أد سليس وحباك قلدان سمتن رون مدحوينا نقطي قصب والغو دليلي كرا والغو عين كرا إبوحان أقدقى إددك كالي قبيل هكو تاقيرين مدحوينا نو وقلد ومدحويني صوماليات صومالي دنبو كردحيا والغو دليلي كرا وقلد وقلي كرا أوكي gabadha maanta markay caaytanto ee dhaada ee maxal da madaxweynaha maxaad karabtaa macnaa ma taqaano laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed waad u heelin kartaa yes tii kale hadlaysay xileeda ha qoladii say soo qaadaysa waa sheekooyinka aad iyo aad daciifka u ah waa run raagi kelmaddaas boqol jeer aan ka hadlay قف با لعينايا قف با وحو دليلايا كبا سوقا دولدي دولد انتا سو قبيلة كجرتو قير وقبيل كلي فرماج وقبيل كلي بقول قبيلة كجرتو ودليلي كرتا لكن ما دليلي سيد قبيل كي مدحوينا ما دليلو يسابتو قير محل وريس وزاري يفرماج واسل الشقيان قيرة وهوية فرماج ودارود دارود معينوي هوية معينوي لكن وان دليلي كرايغا مركة إلهي هلا قبقو سين قبيل كي أدويك سين أبابي إنكرنا حمانتيسا معنا وحوي قفو البقبيل وكرد أشان نين قبيل كيسا معنا نعب مجرتو نين ربين قبيل كيسا لدوغو مجرتو أوكي لكن قبيالة دهدا إسكدينو كورما oo xumaanta aan iska dayno waxyaal laga fiican yahay waxaan ku jirnaa qarniga jahilnimadan wali ku jirnaa wallahi qarniga jahilnimadan ku jirnaa qarniga jahilnimadan ku jirnaa maxay yelde maanta dhan qabiil baa laga dabo tan u doodayso qabiilkeed waxba ma tarto ee waxa ay tahay meel ay ku nafisto ay ku caytanto ay raadinaysa kama ahan qabiil difaac kowda ciddan raba aan ahaado shire gaab waxa waaye abuuska lagugu hayo aniga ha igu nafisin inaan nafistidaa rabta aniga ha igu nafisin meelaha derbiyada ku nafiso intaa qol isku xirti derbiyada la hadal kowde qoladan raba aan ahaado alxamdulilah shukr ilaaha iga dhalshay ma diidaayi waarunta ayay rooda wallahi waarunta ayay rooda afkaaga caanan lagu qabay wallahi waa necba qabiilada markii la caynaa wallahi billahi ma fahmi kartiin macnaha xumaato unbaa sii kordhayso dhibaatada jirta markay idin sheega dadka beesaaniga ah oo maasha allah ah waxaas ma daneeyaan waxaas totali ma daneeyaan waxa daneeyo baadoosoo dhan baados oo dhan aan ku leeyahay wallahi billa been idin sheegay ayaa jecel inay daneeyaan waxaas oo maanta dhankii qabiil ay ka dabuureeyaan oo maanta dhan meeshii qabiil yar laga sheegay kusoo buuxsama waxa afkooda cayda ka baxaysa maxaa la midka stresska haytan stresska hayso meeshaasi qabiiladii ku cayne wallahi markaan soo galay macnaha qof waxaa tahay macnaha way geli kartaa life walba lagu jiro waa dhegaysan kartaa waa dhiiban kartaa raygaaga meesha waad ku soo qori kartaa adigoo macnaha qofna xumeynaynin qabiilka ha caynin ceeb waaye muumin buu leeyahay w
وذات بوله أولي وله منافق بوله ورأفك إنو محل دا عذر كاقة صبح مياذن كبقينين كود أديك الشير مرنة هذا في عنق هذا المرنة محل دا قبيل كأديك أهل نمبر ون هرتور أهل نمبر ون عطا عذر هذا اللي داوين أيه وقبيل نمبر ون وا والله مجعل قبيلك والله بين إذي مشيقاي والله واحا قبل والبا مركو فأي معنا حفلد لي هاي عن معنا ما إن شاء الله وطاقيري ووهم بلييناي واحا واي قفك بن آدن كهدري مو معنا ما إن شاء الله انددك إسكوه ذا الأحجران محاكو صوحرو كالي inkastoo markii runta laga hadlo maanta aniga dan kursiga madaxweynaha fadhin laay oo madaxweyne aan laay sidii raba hal iyo caay laakiin Soomaali dhan hal baan ka dhigi lahaa illa caayn kara mala Cali Faarax daarood lama caayn kara oo hawiye lama caayn kara oo Isaaq lama caayn kara oo Raxweyn lama caayn kara oo Jareer lama caayn kara Soomaali oo idil saqir wal kabiir qabiil walba uu ka dhashay ha yaraadaan ha badnaadaan lama caayn kara ixtiraam bay kugu leeyihiin thank you Cabdiraxmaan Xaaj Cumar Ilaahay ha ku jeclaado kelmad aad u macaan waaye kelmad aad u fiican waaye Ilaahay ha ku jeclaado qabiilka baalbaal wuxuu yiri qabiilka nolosha ku dhisa qabiilka nolosha ku dhisno qabiilka waa qurun wallahi nolosha kuma dhisno wuxuu ka reebaa faca wuxuu ka reebaa future kaaga wuxuu ka reebaa nolosha aad shicibka aad la qaybsan lahayd uu ka reebaa ee horumarka aad gaari lahayd uu qabiilka ka reebaa wallahi been ku mishiiga wa alaykum salaam wa alaykum salaam ismaaciil ah ismaaciil oo salaame wallahi been ku misheega qabiilka everything buu ka reebay oo noloshaada ku saabsan maxaa yeelade waxaad ogaataa maanta kaba soo qad shirkadan furtay shirkada inaan dadka shaqaale galiyaan rabaa inkastoo wali Soomaali ee ku dambeeyso xumaantaas iyo xaasidnimadaas iyo sirriixaas iyo qabiilkaas ma fahanteen haddaan dhaho ilma adeeraday baan shaqadii wada qoraaya inaan baaba oo ma ogiyo wallahi inaanan kor u kicin wallahi inaanan faa'iideysanayn wallahi inaanan la xisaabtami karin wallahi inaanan macnaha sidaan dadkii kale ula xisaabtami karo oon wanaagi iyo macnaha xushmadii ay naga dhaxayso iyo kala dambeyntii thank you shira thank you ma faanta waa ku faansanahay inaan iska kaftamaysido dhibka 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 ah gacanta ay xanuunta amba dhibka waa iska jeclaa marmaraan dhibleey ahaayo dadka nafta u keena laakiinse xumaan iga ma ana ay la yaabina waan jeclaa inaan dadka hortoor dhibo been idiima sheegay marmaraan maxalla iska soo galaa macnaha facebookyada iyadoo qabiil la iscaynaayo marka laakiin iga ma aha niyad ma jecli because family ka ma sha Allah anka dhashay family weyn wa ayaan imay waxaan rabaa inaan nasto wax yar markaan seexdo 1 hour aan dhigidsanaya markaan soo kaco odaygiyo shaqada ka imaad inaan u sheekeyaan rabaa code shaqa ma haya aniga beer gubi sheega waxaan ahay housewife aad u fiican laakiin waxbaa aqristaa ma sha Allah distance aan ka aqristaa maxaa ku soo aray kowde maxaa ku soo haray waxaan jeclaa inaan nasto markaan wax yar nasto oo sheedana waan soo bogtay moogtay aan nasto anigoo fresh odayga markuu imaado waa u sheekeyn karaa markaas faanka naga daayo maxaan ku faanayaa ilaaha faan uu u sugnaaday ani faan ii ma sugnaanin ee xaqaygan ka hadlayaa iyo shaqada aan qabsadaa kaaga sheekeyno ya sadaqay kuu tahay waxaa laga yahaa guriga markaa aadanaa intaasad babaratide mid wal midka caayta ma wallahi maanta weyn kirbaasha maatiro daga soo balbalay ma faateen marka waxa way maansha Allah maansha Allah maansha Allah
taasana ii taallaayo waa shaqadayday. Waa idinka qaada kulligi, waa idin salaamay, wallaahi waa idin jeclahay, kal iyo laabaa idin jeclahay, ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Bini aadanka waxaa waayo kulle waa wareegta adduunyada aad arkaysid ee wanaaga markaa samaysid. Qofkan muxuu ahaan jiraa lagu leeyahay, qofku yaqaanaa meeshkiisa, waa qof wanaagsan u ah qofkan maasha allah. Wallaahi been idinma sheegay, tan iyo Soomaaliya dhibaato ka dhacday la qaxaay, wallaahi billaah wanaag ma ogi inaanan weligay xumaan qof bini aadan aanan u geysan. Maasha allah saasa lagu soo dhowey. Roodo wixii macnaha clipkan aan ka hadlay ka caytama soomaano qof xanuunsan waayo oo daawo wuxuu baa kaalmo idinku idinkaga baahanya, wallaahi kaalmo idinkugu idinkaga baahanya. Sababta qofka bini aadanka markuu qeyr ka hadlay ma qaawni, maxaaldha haduu ilaahay kurin hadalla xunxun ma sheegaay. Qofkii macnaha taasata ka hadlo sooma, qofka Soomaaliyeed oo taasata ka hadlo ma fiyoobo qofkaas, wuxuu u baahan yahay in maana koobiya la geeyo. Maxaa kuu soo amiin maxamed gabartaasi gabarteyda, wallaahi billaah maba lagu diidaa, boqol neef oo geela ma haysaa. Ascaankii iyo bilaashkii waa dhammaada dartaan seeftan galka ka siibanaaye. Wallaahi qofkii macnaha guurkan waa calaf, cidnaha u joojini waaye. Qofkii ilaahay macnaha calaf isugu daro maasha allah. Si fiican ay u yaqaanaana umalaynaa kolleyba maasha allah. Maxaa dhacay dheh guriga ilmaha ee ku nool familka se u dhaqmaan ayay gabadhana gurigeeda ula tagtaa, ayay dadka ku sheekeeyaan midda ugu horeyso. Laakiin waa intee, ma aan inay cunto kariska hooyada ka barato, ma aan inay guri dhaqidi iyo wax kala samaysto. No, taas shaqo waaye, ayada ma ay gaanin weli waxay ku jirtaa adduunyo kale iyo nolol kale, iyo inaa waxaa la rabaa aad sabood garaysid, inaa garab siisid, aa la rabaa in ubadkaaga markuu guriga kusoo gal uu farxo, miiskii cuntada saaran, hooyo iga waran maalinkaaga see waaye haye ii war. Okay, adi jimi kut ana waxaa aaminsan inay jim ii tahay guriga shaqadiisa, waa ku filanaa maasha allah, wax weyn ma ahan, waa guri yaroo dee maxaa la lahay duu ilaahay ku roonyaay dhex qol jiif iyo afara masqol iyo laba fadhiyo, wax weyn ma ahan kaas. Anigaaba jim buuba ii yahay intan xagga usii orda, xagga usii orda, xagga usii afar saacadoodaad ii qabanaysaa subax laga bilaabo six ilaa nine waxaan ku leeyahay guriga dhar aan kasoo dhigaayo. Wallaahi dartaa anigu waxay ka shidan tahayba, inkastoo owlaadi aysan ku maqlaynin laakiin hadday i maqli lahaayeen. Geel saa u rabala inaan waddanki intaan aado baadiyo dego, geelaas raaco, caanaha ka liso, maasha allah ayaan ku leeyahay, waa aposto. Ismaaciil axmed khayr, ilaahay caafimaad khayr qaba ugu siiyo. Crazy baata maskaxiyan waa soo galay dadka maskaxda ka xanuunsanay, subcaana allow ku caafi faataxada u mara inta meesha ku jirto. General Felix axmed, wallaahi haddaan hurdana ismaay maxal dhay lifekayga waaye, haddaan soo jeedo kolley ba hurdada waxa keenaan kaaga sheekeyna. Wallahi topic aad u fiican baaba ii shideeba hurdo adarta, waan hurdi lahaa idinkaaba idin soo jeedaaba. Hurdada xanuunka keenaan kuu sheega, hurdada waxaa keena dhilqaha keeno, hurdada.